waxaan dhexmishaaxaynaa magaalada Alqor ee waqooyiga dalka Qatar ee wadada waa wadada tagta garoonka Albeit Stadium halkaas oo aan maanta ku sii jeedno ee waxaan garoonka Albeit Stadium u yahay halka lagu ciyaari doono ciyaarta furitaanka ee koobka adduunka oo ah dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee 4 sanoba mar la qabto ee gordhow waxaan si toos ah u dhigi doonaa garoonka Albeit Stadium halkaas oo aan idinkaga soo tabin doonaa xaaladda garoonka iyo sida loo diyaariyey iyo sidoo kale sida rajadu ay tahay koobka adduunka bilaabashadiisa ay ka dhiman tahay muddo ka yar 10 cisho nala socon saaxiibayaal. Nabadii warsan saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdirashiid Alifo, waxaan ku suganahay bannaanka garoonka Albeit Stadium. Halkan waa halka lagu daafuri doono koobka adduunka, waxaa ka dhici doonta ciyaarta furitaanka ee koobka adduunka, waxaana ku wada dheeli doonaa xulka dalka Qatar oo koobkan marti gelinaya markiisii ugu horreysay iyo xulka qaranka dalka Ecuador. Garoonkan waxa uu qaadaa in ka badan 60,000 oo taageerayaal ah. Waxa uu ku yaalaa waqooyiga dalka Qatar ee magaalada Alqor. Garoonka waxaa si aadan loogu diyaariyey ciyaarta furitaanka ee koobka. Waxaa sidoo kale ka dhici doona ciyaaro ka mid ah ciyaaraha gruubyada 16-ka iyo heerarka kale ee uu mari doono koobka adduunka. Koobkan adduunkan waa mid ka duwan kuwii hore maadaama uu ka dhacayo dalka Qatar oo ah goob si aad ah loogu diyaariyey koobka adduunka. Waxaan idiin soo tabin doonaa wax walba oo ku soo kordha koobkan inta aynu ku gudi jirno 28-ka maalmood ee koobkan uu socon doono. Waxaan ku suganahay bannaanka garoonka Albeit Stadium, waxa halkan ku sugan qaar ka mid ah jamaahiirta daawan doonta koobka adduunka. Ninkan waxa uu ka mid yahay isagii caruurtiisaba dadka taageeraya xulka qaranka dalkani Qatar ee koobka marti gelin doona. Waxaan weydiin doonaa sida ay diyaarka u yihiin iyo shucuurtiisa. Mefron welcome. Welcome. What's your name? Mohammed. Mohammed. Which team, which national team are you supporting? We will support Qatar as well. As you, yes. Even your kids are supporting Qatar? Yes, my family. So, did you prepare this World Cup? Are you ready to watch this World Cup? I'm ready this year. So, do you have, do you book the tickets? The ticket? Yes, which match do you book? All matches for Qatar. For Qatar and Australia and... are you also supporting for Australia? No. But you wanted to watch only? Yes, I want to watch, just to watch this. How about the kids? Which, can you speak English? Which team are you supporting? See the camera, see the camera. What's your name? Mayar. Which team are you supporting? Qatar. Are you wish to win the World Cup? Okay, thank you. And aad ayay u mahadsan yihiin jamaahiirtan. Waxay ka mid yihiin jamaahiirta aadka u taageeraya dalkani Qatar una dhashay dalka Qatar. Waxay sheegeen in ay rajeynayaanba in ayaga ay qaadaan koobka adduunka. Weli garoonka Albeit Stadium ayaan ku sugannahay. Halkan waxaan kula kulmay dhalinyaro Soomaali ah oo u imaatay in garoonka ay daawadaan ama garoonkan ay soo fiiriyaan maadaama garoonka uu yahay halka lagu furi doono koobka adduunka. Qaybkayga waxaa taagan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee maanta kula kulmay garoonka Albeit Stadium. Kusoo dhawow Astana Sports, magacaaga marka hore? Waa dhawow Astana Sports, oo ku dhawaa magacaygu waa Bashiir Ibraahim Cabdi, magacaygu ku magac dheerahay Dubio. Dubio, xul ka taageeraysa? Walaa, horta sanadkan waa adag tahay, World Cup sidoo kale waa ka gubayaa. Sanadkan waxaan taageeraa dalka Portugal, waxaana insha Allah aan guul u rajaynaa Portugal ama waa koobku waa qaadayna ama finaalaha waa horta waa tiigsanaynaa insha Allah. Rajadaada boqolkiiba imisaad ku qiyaasinayd in Portugal ay ku guuleysato koobka adduunka? Sanadkan Portugal koobka waxaa is leeyahay 98% sababtoo ah horta sidii hore waa ka adag tahay faailiyo waa la wacay rag waaweyn oo awel lagu cijirnaa la wacay. Insha Allah sanadkan waxaa is leeyahay ama waa qaadi doonaa koobka ama waa tiigsan doonaa finaalka sidii ishaarta cadda. Portugal waxaa ka maqan Diego Jota oo dhaawac ah, in taasi xulka wax caqabada inay u keeni doonto ma aaminsan tahay? Walaa, horta wax kubad oo inay maanta aan u istaageyno muu maleynahay sababtoo ciyaartooy ciyaartooy ka tagay facaway joogaan. Insha Allah waxaa sabtay doonaa insha Allah taageernimadeeda inaan soo buuxino garoonkaan aan joogno waa main stadium. We are the win insha Allah. Ugu dambeyntii waxaa jira xulal badan oo koob ka qayb galaya oo aad halis u ah. France oo kii ugu dambeysa qaaday, Argentine, xulal kale oo aad looga baqayaa jira. Xulalkaas haddii aad fudi isdartaan, weliba Argentine waxaa u dheela Lionel Messi oo si aad ay u xafiltamaan ciyaaryahanka Portugal ee Cristiano Ronaldo oo laba kabtan xulalka ay ku leeyihiin. Maxaa rajeynaysaa haddii xulalka sidaas u adag aad la kulantaa? Wallaahi, horta the great of all the time Cristiano ma dhihi karto, ma lahan
حاكلوا أمسنا هرت واحد وبس لشقين تيمش لش خيال كحنتها هذا إيش لش خيال وحامسنا هرت نقول سنة أنا كانت إيش لش خيال وقول لك رح تهانا وأمسنا لكن إن شاء الله عن جرتين يروح صورة عب وما صنت هاي إن مركنا وحقرب كي قبل احتاجا متكمي ده تاجري عشا أسكو ديارنا يدا بس هذا كم كأدون كهكدي عدونا ذلك نقدر مجال لنا الخور عند المركب يدين كوكو عليا جارها جرون كان البيدي ستاديوم وحاي مرتين جديد دونتا كلما بدن أو كم ده روب ده يقول ماذا كان يدي عدونا شو ده هو أستان سبورت شو ده أستان سبورت هذا وما صنده هاي سدى خبتر وها خبتر بينها كعلى سبورت جا دين دبرامج كان كوب كان تونكا سبورت كان يتنك ونقوله برامج كا بقى عاجة بقى حيوة ناسي برامج على الله نصيبه يا شيء إنا كم من نقضة تاقاني عشاء جوغة ونقرأ يوم الله كوب كان تونكا سهلا مقرم دور الله بقول كي بيمسات كو قياس لهاد إن أي كوكا قادو أم إن أي قادو فين هالكام بس ما فين هالكام مجاد حولك محمى بصوه إلا وعيب بدل إجران كوكا تونكا ما دام إلي كيسي عنيدا هاي مش الحاد نجري كوكا تونكا إلي قد قبل دلي بيل بصوه وضع عربان وقوان دون كوكا تونكا حيو بدل كقد بنان دون كوكا رجادة مكلا جرمن كا أد لونغو بس هذا لنا عيو كستوي كهور يعني مقدمة بدل نسيت البرازيل فرانسيسكا حرجيني ناس مفينا الكا أما كوبي نقارو خل كي بس العشر حرجيني نقدر نكان وقدام بنتي عبد الناصر عياريها جوزنس أو كم الدا عياريها هذا خط كده حي السيدة عاد كأدنى ده حلقة أبو مغلا ونبدأ إلى كوحد غير ميلان إيطاليانيا إنتر ميلان جوزنس أي حلقة كسرت كده إن فالعين ترى ذكو عاد عياريان كسر قصوت تجا إحنا إن عياريانا كانوا لقصوت تجا جرو ما مضنا إلا قصوت تجا جوزنس سلاي هاي يا يوم جوزل اسمه بنين لكن سي وضوق معاني كمر والبا معاني كي سي عند جو تجاه برا ولا ديار هو ولا شيء تجي دون كوب تونكا كر جند دون نادي من مل في عنك جوزنس يحدي قبل ده نصلا ما تسامي نص بس وتجي بنان كجران كنا ومتسي هذا الله شرحي لون دياري مرتجرين تعيار تقوه رئيس كوب كدونكا سدعة أركتان جران كوا حولي هاي كمانا كن أو باركن أو جوارد لا تجن كرو halkan waxa idin kaga muuqda calanka dalka Costa Rica waxa ay kamid tahay dalalka ka qayb galaya koobka adduunka ee ka dhic doona dalkani qadan muddo 10 cash kadiba waxana Costa Rica ay kamid tahay xulalka sida aad ka u adag balse lama saadaalinayo in ay koobku guuleysato inkastoo kubada cad iyo madow ay tahay wax walba ay dhici karaan sidoo kale waxa halkan marka hore u sii socota arki doonta calamada dalalka qaar oo ay kamid yihiin xulalka sida aadka looga baqay ee Brazil, Spain, England waxaan soo gaarnay goobtii ugu dambeysay ee laga galay garoonka Albert Stadium oo ah garoonka lagu daafuri doono ciyaaraha koobka adduunka halkan sida idin kaga muuqataba waa madxal jamhuura ama halka ay ka galaan taageerayaasha halkan waa goobta ugu dambeysa ee garoonka banaankiisa ah markaad halkan gudubto waxaad si toos u gali doontaa